يا الرحمن الرحيم كل أنتم ونعكسن دا وضيع الهالكني وودن كا تي في تان وركي وودن بي عالم كا هذا بدأ أن يدين هينا نوحة وجود الرون قرشها أي دولة فضل الك دلك سعيد مدى يتوبي يسيدا أو رجالي كرو koonfur galbeed oo ka hor timid qorshaha ay dowladda federaalka ku saaraysa ciidanka itoobiya dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay degmo laga bixin waayey shabaab soomaaliya oo maalmo kadib xubin ka noqonaysa golaha ammaanka ee qaramada midoobey ra'yisul wasaare xamse iyo wafdi horukacayo oo u ambabaxay dalka koonfur kuuriya caalamkana maraykanka qadar iyo masar oo war kale ka soo saaray heshiiskii xamaas iyo israa'iil iyo netanyahu oo lagu casuumay koongareska maraykanka iyo muran ka dhashay arrintaas qodobbadaas iyo qodobbo kale ayaad waddanka ku daawa doontaan taariikhduna waxa ay ku beegan tahay labada juun sannada labada kunyoafaraaataniminkana u diyaargarooba qodobbada warkaas oo fidsan haddii aad nagu cusub tahay daawade sabscribesar waddanka t v oo furoganbaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada le aynu halkan idiin soo gelinno haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan laegtana ha naga hilmaamina aynu ku bilowna marka hore la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha soomaaliya xuseen macalin ayaa sheegay in dhammaadka disembar ee sannadkan la qorsheeyey in dhammaan ciidamada etoobiya ay ka bixi doonaan soomaaliya xuseen macalin ayaana sidoo kale sheegay in ciidanka etoobiya aysan hadda kadib ilaalin ka sii ahaan doonin xarumaha muhiimka ah ee dowladda soomaaliya isla markaana la qorsheeyey <laughs> in gebi ahaantood laga <laughs> saarayo dalka dhammaadka sanadkan dabcan annaga halka aan ka taagannahay ka dowlad <laughs> ahaan soomaaliya waan caddaynay in ciidanka etoobiya aysan kasii mid noqon doonin ciidamada e jooga dalka ee admis december sanadkan ayayna ka saari doonaa dalka ayuu yidhi sababta so, dowlada federaalk aanay u dooneynin in ciidamada etoobiya ay qayb ka sii ahaadaan howlgalada nabad ilaalinta midooda africa ee soomaaliya ayuuna ku sheegay la taliyaha amniga qaranka ee soomaaliya xiriirka xumaaday ee etoobiya iyo e soomaaliya sababaha so, waad garanaysaan xaaladda iyo e xiriirka dowladda soomaaliya iyo e shacabka soomaaliyeed ay hadda maanta la leeyihiin etoobiya in aysan suurtogal noqonaynin in ay ciidamadooda ay dalkasii joogaan ciidamada etoobiya ee jooga koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waxay isugu jiraan laba ciidan ciidan hoos yimaada howlgalka kumeelgaarka ah ee nabad ilaalinta midooda afrika ee soomaaliya olasoo gaabsha admis iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaasi oo toos u hoostaga wasaaradda difaaca e etoobiya doodaha iyo shirarka lagu gorfeenayo howlgalka cusub ee bedeli doona kan admis oo ay dowladda soomaaliya garawadaynka ka tahay ma doonayso in ciidamada itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka hase yeeshee dad badan ayaana isweydiinaya haddii maamulgoboleedyada qaar ay codsadaan in ciidamada itoobiya ee aan ku jirin howlgalka admis ay sii joogaan deegaanadooda waxa dhici kara maxamed mukhtaar oo ka faallooda arrimaha siyaasada soomaaliya ayaana sheegaya in loo baahan yahay in dowladdu abuurto kalsooni ay maamul goboleedyadu ku qabi karaan ammaankooda kadib ka bixitaanka ciidamada etoobiya runtii arrintu waxa ay ku xiran tahay wax badan oo kalsoonida muqdisho iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya waxa ay ku xihan tahay diyaargarooga ciidanka soomaaliya ay u diyaarsan yihiin in ay amniga la wareegaan sidoo kale ciidamada kale ee imaanaya xilliga ay imaanayaan iyo arrintii dhaqaalaha ciddii bixin lahayd in meel la saaro wax kasta waa suuragal laakiin wax badan waxa ay ku xiran yihiin muddada hartay sida looga howlgalo iyo weliba sida ay isu fahmaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ayuu yidhi wasiirkii hore maxamed muktaar mar la weydiiyey la taliyaha amniga qaranka sida looga talageliyey madaxda maamul goboleedyada qorshaha wixii ka dambeeya howlgalka admis marka ee lasoo gebagabeeyo waxaa uu sheegay in shirkii ugu dambeeyey golaha wadatashaga qaranka lagu siiye warbixinta arintaasi la xiriirta dabcan haa dee dowlad goboleedyada shirkii hadda laysugu yimid warbixin ayaa laga siiyey waana ay ka warhayaan ciidamada ka howlgala dwlagoleen madaxda dowlad goboleedyadu aad ayay ula falgalaan waa ayna ka war hayaan marka qaabka iyo howlgalka admis kadibna qeyb bay ka yihiin ayuu yidhi xuseen macalin waa tahay war iminkana soo gaaraya maamul goboleedka koonfur galbeed ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalk soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada etoobiya ee ku sugan gudaha dalka wasaaradda amniga koonfur galbeed ayaana been abuur ku tilmaamtay hadal ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka xuseen macalin maxamuud oo sheegay in dhammaadka sanadkan ciidamada etoobia ay isaga bixi doonaan guud ahaan soomaaliya dabcan annaga halka aan ka taagannahay dowlada soomaaliya ahaan waa aynu cadaynay in ciidanka etoobiya aysan kasii mid noqon doonin ciidamada sii joogi doona dalka desembar sanadkan wixii ka dambeeya arintaasi waa arrin dowladda soomaaliya go-aan ay ka qaadatay ayuu xuseen macalin hore u yihi sidoo kale wasaaradda amniga gudaha koonfur galbeed oo soo jawaabtay ayaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalka xuseen macalin ee ku saabsan doorka ay ciidamada etoobiya ay ku yeelan doonaan howlgalka bedelaya ciidamada aadmis koonfur galbeed ayaana dhinaca kale u mahad celisay ciidamada etoobiya ee ku sugan deegaanadeeda iyada oo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo dagaalka kooxda algagixisada a shabaab ay kula jiraan hadalkan ayaana abuuraya xiisad hor leh maadaama koonfur galbeed ay si cad uga hortimaed qorshaha dowladda federaalk ee ciidanka etoobiya oo hadda ku sugan gobolada baay iyo bakool ee maamulkaasi aen etoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ayaana isugu jira laba ciidan sidaaynu hore u sheegnay waa ciidamo ka amarqaata n admis iyo kuwo hoostaga abiy axmed si kastaba waxaa haatani socda la tashiiyo ku aadan ciidanka bedeli doona howlgalka ciidamada admis kuwaas oo isugu jira kuwo siyaasadeed kuwa, so kuwa siya dhaqaale iyo arrimo farsamo intaas haddaan uga baxno ciidamada etoobiya haatana wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellada dhexe ayaana sheegaya in maanta ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada muqdisho ay gaareen gobolka shabeellada dhexe gaar ahaanna difaaca hore ee loo dhigay argagixisada ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka ayaana gaaray deegaano hoos taga degmada ruunirgood halkaasi uu ka socdo dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada a-shabaab ujeedka ciidamadani oo ay dirtay dowladda soomaaliya ayaana ah in ay xoreeyaan degmada runirgood oo muddo dheer laga saari la-yahay kooxda shabaab oo weli ku xoogan xadka u dhexeeya gobollada hiiraan iyo shabeelada dhexe sargaal ka tirsan militariga soomaaliya oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaana ka warbixiyey howlgalladooda waxa uuna sheegay in ay kaabiga ku hayaan degmada runirgood ayna sugayaan amarka madaxda sare si ay gudaha ugu galaan ciidanka aad ay u xoog badan yihiin waxa ayna joogaan degmada meel hal kiilomiter u jirta laakiin weli gudaha looma gelin degmada waxaana layidhi ilaa amar guud oo ka yimaada taliyaha xooga iyo madaxweynaha yaan la gelin ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda soomaaliya sidoo kale wararka ayaana intaasi ku daraya in shabaab intooda badani ay ka baxeen gudaha degmada maadaama ay ka war heleen gulufka kusoo wajaahaan iyo ciidamada gaaray halkaasi xaalada ayaana haatan ah mid aad u kacsan waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inuu dagaal ka qarxo aaga degmada ruunirgood oo ay hadda ka socdaan dhaqdhaqaaqya ee iska soo horjeeda shabeellada dhexe ayaana ka mid ah meelaha lagu jebiyey shabaab wejigii koowaad ee dagaalka waxaana looga qabsaday dhul ballaaran oo ay ka mid tahay degmada qariimiga ah ee aadan yabal waa hagaagaiminkana soomaaliya ayaa lagu wadaa in labada kun iyo afarlaatank ilaa iyo labada kun iyo shan laaatanka ay kursi aan joogto ahayn ku yeelato golaha ammaanka ee qaramada midoobe iyadoo aanan lagula tartamin kursiga dhanka wadamada africa warbixinta ayaana la qorsheeyey lixda juun labada kun <coughs> iyo afarlatanka inta lagu guda jiro kaalfadhiga toddobaataniyo sideedaad ee golaha guud ee qaramada midoobe soomaaliya denmarg greeg bakistan iyo banama ayaana u tartamaya shanta kursi ee diyaarsan dhammaan shanta murashax ayaana horey uga soo mid noqday golahan bakistan ayaa markii toddobaad ka mid noqonaysa golaha banama shan jeer denmag afar jeer griigga laba jeer halka soomaaliyana ay markii labaad xubin ka noqonayso xubnaha aan joogsadaahayna golaha ammaanka iyadoo ay ugu dambeysay kun sagaal boqol ku iyo do toddobaatankii ilaa iyo kun sagaal boqol laba iyo do toddobaatankii murashaxnimada soomaaliya ayaana taageero xooganay ka heshay midooda afrika fadhigii caadiga ahaa ee afartan iyo afaraad ee golaha fulinta ururka midooda afrika bishii februaayo ee labada kun iyo labaatan afer iyo afarta ayaana lagu ansixiyey in soomaaliya ay noqoto murashaxa keliya ee u taagan kursiga ansixintan ayaana keentay in la baabi'iyo tartamayaashii kale oo ay ku jiraan moryotas iyo madakaska soomaaliya ayaana ololaheeda waxa ay ku nuxnucsatay muhiimadda ay leedahay ka hortagga colaadaha horumar waara iyo gargaarka bini-aadanimo si wax looga qabto sababaha keena colaadaha soomaaliya ayaana sidoo kale qorshaynaysaa in ay mudnaanta siiso arrimaha haweenka nabadda iyo amniga iyo ajandaha dhallinyarada nabadda iyo amniga iyadoona xoogga la saarayo ka qaybgalka bulshada rayidka ah waa tahay iminkana ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaana maanta ka amabaxay dalka waxa ayna ku sii jeedaan magaalada siol ee dalka koonfurta kuuriya sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda farxaan jimcaale wuxuana intaasi uu ku daray in wafdigani ay uga qaybgeli doonaan siol shir madaxeedka jamhuuriyada kuuriya iyo afrika oo uh, qabsoomaya afarta ilaa iyo shanta bishan i juun waa tahay daawadal waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe e e wararka kala gadisan ee aad kala socoteen wadanka iminkana maraykanka qadar iyo masar ayaana ugu baaqay israa'il iyo xamaas in ay aqbalaan hindisaha xabajoojin ah ee uu soo saaray madaxweyne baiden maraykanka qadar iyo masar ayaana ugu baaqay israail iyo xamaas in ay si dhammaystiran heshiiskaasi u aqbalaan mabaadi'dani waxa ay isu keeneen dalabaadka dhammaan dhinacyada heshiis u adeegaya dana badan waxa ayna keeni doonaan gargaar deg dega ah labadaba dadka mudada dheer u dulqaadanayay kaze iyo sidoo kalena la haystayaasha mudada dheer ka maqnaa qoysaskooda ayaana lagu yihi bayaan wadajir ah oo ay soo saareen saddexdan dal waxa ayna sheegeen in heshiiskani uu bixinayo qariidad xabajoojin joogto ah iyo weliba soo afjaridda xiisada ayaana lagu yidhi bayaanka biden waxa uuna soo bandhigay hindisa nabadeed oo saddex weje ah kaasoo uu sheegay in isra'il ay u gudbisay si wax looga qabto dhibaatada khazaa xamaas ayaana muujisay aqbalaada qorshahani laakiin israa'il ayaa weli ka agajiidaysa ugu dambeen ra-iisal wasaaraha israil netanyahu ayaana lagu martiqaaday in uu khudbad u jeediyo kongareska maraykanka sida uu xaqiijiyey xafiiska oo quraalka ka soo baxay ku sheegay nitanyahu ayaana noqon doonaa hogaamiyihii koowaad ee adduunka oo markii afaraad khudbad u jeediyey kongareska mowduucan waxa uu qabsaday warbaahinta maadaama dhacdadani ay ku su-aadday xilli ay dunidu ku fidayso nacaybka loo qabo nitanyahu oo ka dhashay xasuuqa arxandarada ah ee uu kula kacayo dadka masaakiinta ee falastiiniyiinta falanqeeye iyo wariyaha turkiga ah ee doctor maxamed n kabilki waxa uu sheegay in martiqaadkani aan loo qaadan karin wax iska caadi ah sababto so, ah madaxweynaha ama ra-yisul wasaare kasta looma fidiyo martiqaad sharafeed si uu uh, hadal ugu jeeriyo koongareeska maraykanka waana arrin ku dhacda xeelada gaar a sida in maraykanku doonaya tusaale ahaan inuu heshiis weyn la galo waddan gaar ah ama maraykanka waxa uu leeyahay ujeeddo ah in uu u adeegsado da dal xal uhelidda amaba cadaadiska xaalad ka jirta dal kale markaasi oo la isku raaco in hogaamiyaha dalka danta laga leeyahay lagu martiqaado xarunta kongareeska hogaamiyo kasta oo lagu casuuma koongareeska ayaana la hadla boqol senater iyo afar boqol soddon iyo shan xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada qof kasta oo ka mid ah ayaana si diiran u soo dhaweeya oo hadalka hogaamiyaha dhegeysta waa markii saddexaad muddo shan iyo toban sano ah oo madaxda israa'iil lagu casuumaya in ay ka hadlaan koongareska laba casuumad waxaa helay netanyahu halka uu yahay hogaamiyo kale ee isra'iil ah oo xaruntaasi hadalka jeediya hadda ka hor waxa uuna martiqaadka u fidiyey maraykanka qof lagu eedeeyey inuu galay dembiyo dagaal kumanaan shacabka israa'iil ayaana dhigaya bannaanbaxa ka dhan ah oo ay ku dalbanayaan inuu xilka isaga tago waa hogaamiyo bixiyey amarka in dad shacab ah oo caruur u badan lagu gubo teendhooyin taasoo ka bixisay dadweynaha adduunka si la mid ah dadweyne badan oo maraykanka ayaana diidan in hogaamiyahan lagu casuumo xarunta koongareska senatarka maraykankae beny sandres waxa uu ka digay in netanyahu laga casuumo inuu khudbad u jeediyo golaha kongareska maraykanka isagoona yidhi netanyahu waa dembiilo dagaal martiqaadkiisa inuu khudbad ka horjeediye koongareska waxa ay ka dhigan tahay maalin murugo u ah maraykanka israa'iil xaq uma laha inay boqolaal kun oo caruur ah ku xukunto gaajo qaza qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii wadanka waxaana inla socodsiinaya anigoo ayaan la geediya afraaxinta aynu ka gaarayno warka yaga xigana waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobnimo